xisbiga talada soomaaliya haye kulmiye ayaa soo dhaweeyey ansixinta xubnaha komishanka doorashooyinka soomaaliya ee cusub ee saaka ay ansixiyeen golaha wakiilada soomaaliland. gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye axmed cabdidheere oo kala hadlayay qaar ka mid a warbaahinta ayaa soo dhaweeyey ansixinta xubnahaasi cusub. sidoo kale waxa uu ka hadlay qaadicidda ay qaadiceen xisbiyada mucaaradka somaliland xubnahani komishanka doorashooyinka cusub ee golaha wakiiladu ay ansixiyeen. gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye oo ka hadlaya waxa uu yidhi, dal baynu nahay, sharciyaynu leenahay, dowlad baynu nahay, sharciyaduna waxay ku haboon tahay in sideeda loo maro. anagu haddaanu xisbiga kulmiye nahay, xubin baanu leenahay inaanu soo magacowno. madaxweynuna laba xubnood buu leeyahay, mucaaradkuna laba xubnood bay leeyihin, midkood waa xubin inu soo magacaabo, guurtiduna laba xubnood bay leedahay. waa todobada horta komishanka doorashooyinku muddo fara badan oo imika laba sanadood ku dhow muranka wax taagnaa wuxuu ahaa ee doorashooyinkeena dib u ritay komishanka la shaqayn maynaba ahayd. komishankii waqtigoodii baa dhammaaday. komishan cusub aynu magacowno ayaanu ku heshiinay saddexda cusbi. komishankii cusbaa waa la magacaabay, ninna qalinkii waraaqda inta loo qabto looma yeedhinayo lama odhanayo, xubintaa iyo xubintaas oo magacow. sharciyadda markay buuxiso iyo haddaanay buuxin, markay sharci noqoto baarlamaanka ayaa u leh xaq u leh inuu yidhaahdo waa sharci maaha, dib u celiyo, madaxweynaha dib ugu celiyo iyo inaanu celin. annagu xubnihii ay xisbiyada mucaaradkii soo magacaabeen, de madaxweynuhu kuma celinin, baarlamaanka uu diray xubintii kulmiye iyo labadii xubnood ee madaxweynaha iyo labadii xubnood ee guurtidaba, madaxweynuhu wuxuu u diray baarlamaanka. waa hay-ad madax bannaan oo tiirarkeena taagan, mid ka mid ahoo sharci dejintiya. xubinta hadday ansixiyaanna waa ansax, waa sharci bay ku fadhiyaan. nin odhan karaa sharci maaha iyo meel baa la mariyay toona ma jirto. hadday ansixin waayaanna kulmiye maxaa u ansixin weydeenoo sidan qasab cidina kuma marin karayso. waa baarlamaan aynu dooranay oo sharciya oo inoo fadhiya. sida ay ku ansixiyeen baana ansax ku yihi. waa laba su-aalood. su-aasha hore, xubnaha xisbiyada iyo ay soo magacaabayaan, sidaan horeba kuugu sheegay, xisbigu isagoo xore qofku soo magacaabaya waa inuu somalilander yahay, waa inuu sharciyadii buuxiyaa. sharciyadda hadduu buuxin waayo qofkan soo magacaaba baarlamaankaa soo celinaya. ma aha intaan anigoo xisbiga kulmiyo xisbilxaakimkiia intaan la hadlo xisbigoodan inaan dhahaa xubintaa bedela, xaq uguma lihi, iyaguna xaqna uguma lahaa, madaxweynahana xaq uguma lahaa bedela xubintaa. waxay u taallaa baarlamaanka maxaa xubnahoodii xubintooda qodobka labaad ee ah xubinta milixdaasaa noqonayana maya xubintii ay soo gudbiyeen ma joogto, kamay soo xaadirin, iyadoo aan la aragna dee lama ansixinayo sida ay ila tahay. marka markuu yimaadun baa la ansixinayaa, ayay gartaan inay xubintoodii keenaan. komishanka cusub ee maanta ee sharcigii waa lixdaa, xubinta labaadna maalinta iyagu isla soo gartaan leen xisbigoodii weyaano idiin soo magacaabmaysa, maalintaasun buu noqonayaa komishan ee baarlamaanka la geeyo la ansixiyo. maanta waxaa taagan komishankanu sharci ma yihin mise maaha? su-aasha la isweydiinaya waa taa, waa sharci kol hadday ka soo baxeen ay ansixiyeen oo aqlabiyad ku ansixiyeen golihii baarlamaanku, waa sharci. ninka doonaya sharci darre ku sheegaya golo noo sameeyay, ninkaa saxaafadiya aanu isu nimaadno qodobada ay leeyihin waa sharci darro ama sharcigii baa lagu tuntay, harna soo hordhigaan aniga TV-ga ugu imanaya meel alaale meel kasta noo qabatan haddaa saxaafadda tiin, waxa ay sharci darro ku sheegayaan. example markaan kuusoo qaado, xubinta ayaa haystaan cabdirashiid yara kaadh baa lasoo dhigay media ololaha waa golaa dhexe xisbiga kulmiye maaha, golaa dhexe xisbiga kulmiye kama tirsana. markuu wasiirka ahaa, wasiirnimadu ku ahaa golaa dhexe xisbiga, wasiirnimadii markuu ka tegay waa nin muwaadina reer somalilana xaq u leh in la magacaabo meel kasta oo uu dalku leeyahay loo magacaabo, waa nin xaq u leh weeyaan, waana la magacaabay. baarlamaanku hadday soo celiyaan oy qodobba ku soo celiyaan, sharci bay u leeyihin. xataa gardarra hadday tahay oy baarlamaanku soo celiyaan, waan accept garaynaynaa, ma odhanayna sharci darraa samayseen, waayo waa sharci dejinteenii weeye. had iyo jeeraale ammaanka waxaa ku shaqale hay-adaha ammaanka ku shaqale baarlamaankeenna ama dadkeennaba, haddii buuq meel ka dhasho waa hay-addii ugu sarreysay dalka sharci dejintu. in la sugo ammaankooda waa sharci, arrin xasaasiyana waa jirtay, ammaankaa la sugaayey, taasna
hay'adaha ku shaqalay sharciga aba ku shaqalay ee amaanka ilaaliya ku shaqalay inay ilaaliyaan oo ay ciidan keenan wax dhibaato ka dhacayna ma jirto qof la jujubeyna ma jiro qof la riixayna ma jiro waajibaadkoodu bay ku tahay Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV.